is maqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa jeneralka dabagalka wararka waa 15ka bisha 3aad sanadka 2021 qodobada ugu doorkaroon warkeenana waxa kamida hay'ado iyo dawladaha kiyay lacagtii kabka ahayd ay siin jireen dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne farmaajo dawladda federaalka oo la wareegtay tallaalka COVID-19 haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa maxay tahay dawada AstraZeneca ee maanta muqdisho la geeyay qaar ka mid ah wadamada dunida oo joojiyey isticmaalka tallaal ee dawadaasi galmudug oo shaki gelisay shirka xalane shaacisayna nooca shirka ay doonayso madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo war ka soo saaray kiiska dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya maxaa ka dhaqangalay awaamiirtii ay soo rogtay dowladda federaalka ee xakamaynta coronavirus iyo ciidanka danab oo holciyey gaarisidii qaraxyo culus intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka jeneralka dabagalka wararka haddii aad ku cusubtahay jeneralkan ku soo biir oo subscribe sar muuqaalka like sar qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada sheer garay oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey jeneralkan haatanna warkii oo fidsan hay'ado iyo dowladda ayaa hakiyay lacagtii kabka ahayd ay siin jireen dowladda federaalka soomaaliya wasiirre ka tirsan xukuumadda soomaaliya agaasimayaal iyo saraakiil kale ayaa warbaahintu xaqiijiyay in dowladda soomaaliya laga joojiyey lacag kaba oy ka heli jirtay hay'ada caalamiya iyo dowladda taageera miisaaniyadda dowladda soomaaliya mas-uuliyiintan ayaa warbaahintu u sheegay in arrintan ay ka dambeyso khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo qabsoomid la'aanta doorashada sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa sheegay in arrintan ay ka dambeysay kadib cabashooyin badan ay gudbiyeen mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka bangiga adduunka midooda yurub iyo dowladda ay ku jirto sacuudiga ayaa joojiyey lacagta ay ku kabi jireen dowladda soomaaliya waxaana sababta lagu sheegay in mudaxilaadka madaxda dowladda oo dhammaaday muranka siyaasadeed iyo ku tagrifalka awoodeed ay ku dhaqmayso dowladda soomaaliya waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo ku aadan in soomaaliya ay isku rogtay nidaamka legistalisa dowladda sacuudiga ayaa sidan oo kale horey u joojisay miisaaniya 10 milyan oo ay siin jirtay soomaaliya markii uu socday go'doomintii qatar balse waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka soomaaliya iyo sacuudiga iyadoo lacagtii ka dhigtay $5 milyan oo dollarka maraykanka wararkan helna ayaa sheegaya in maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradka ay warqado u direen dhammaan dalalka taageera soomaaliya kuwaasoo ay ku dalbanayaan in aysan dhiirigelin xukun ay ku sheegeen kaligistalis caburin dadweyne iyo hantidooda oo loo isticmaalo olole gaar ah maadaama uu dhammaaday mudaxileedka hoggaanka dowladda khilaafka siyaasadeed ee soomaaliya ayaa u muuqda mid ka tegaya raadad xun iyo guuldarrooyin dhaqaale oo aan laga soo kabsan karin waxaa laga cabsi qabaa in uu sii xoogaysto haddii aan xaal degdega laga gaarin doorashada soomaaliya geesta kalena garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho waxaa maanta kasoo degtay diyaarad ay leedahay hay-adda cuntada adduunka WFP taasoo siday tallaalka cudurka coronavirus oo mar labaad soo labakacliyay tallaalkani oo la wareegtay wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa waxaa loogu talagalay kahortaga xanuunka COVID-19 oo haatan farabaan ku haya soomaaliya xogta tallaalkan iyo keenistiisa ayaa waxaa horay bulshada ula wadaagtay wasaaradda caafimaadka oo ku howlan la dagaalanka cudurka safmarka ah ee coronavirus sidoo kale waxaa munaasabadda ay dowladdu kula wareegtay tallaalkan ku sugnaa mas-uuliyiin uu ka mid yahay ergeyga qaramada midoobe u qaabilsan soomaaliya James Iswaan meelaha tallaalka la geyn doono waxaa ka mid ah cisbitaalka Martini oo loo gaar yeelay la tacaalida dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 tallaalka lagu magacaabo AstraZeneca ayaa waxaa soo saartay jaamacadda Oxford ee dalka Mareykanka dhimashada cudurkani iyo dadka uu soo ridanayo ayaa baryihii dambe aad u sare kacday taasoo keentay in dowladda Soomaaliya ay soo rogtay xayirada horle haddaba maxay tahay dawada AstraZeneca ee soomaaliya maanta la geeyey tallaalka cudurka COVID-19 oo ay soo wada saareen shirkadda AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford ayaa saaka magaalada Muqdisho laga dejiyey tallaalka waxa uu gaarayaa ilaa 300 kun oo ah nooca Oxford AstraZeneca si loo gaarsiiyo 20% dadka ku nool Soomaaliya waxaa tallaalkani la siin doonaa howlwadeennada caafimaadka ee ka howlgala cisbitaalada booliska dadka da'da ah iyo dadka la daalaa dhacaya xanuunada kala duwan soomaaliya waxay ka mid tahay dalalka ka faa'iideysanaya barnaamijka COVAX ay hoggaaminaysa qaramada midoobe ee ujeedkiisu yahay in tallaalka COVID-19 lagu gaarsiiyo wadamada saboolka haddaba muxuu yahay tallaalkani shirkadda AstraZeneca oo soo saarta dawooyinka fadhigeeduna yahay UK oo kaashanaysa jaamacadda Oxford ayaa soo saartay tallaalkan oo looga hortagayo fayraska corona dhammaadka sanadkii hore tallaalka sidiisaba waxa uu unugyada difaaca jirka u diyaariyaa sidii 80% ay kaga hortagi lahaayeen inuu ku dhaco xanuunka COVID natiijooyinka ka soo baxay hay'adda caafimaadka dadweynaha Ingiriiska
NHS waxay ku saleysan yihiin dadka da'doodu ka weyntahay 18 sano oo kamid ah kuwii ugu horeeyay ee lagu bilaabay talaalkan. In ka badan 10,000 oo qof oo mutadawiciin ah oo ku sugan dalka UK iyo dalal kale ayaa ka qayb galay tijaabada talaalkan. Waa tallaal laga sameeyay nooc nadiif ah oo laga helo fayraska caadiga ah ee hargabka ku dhaca qaar ka mid ah xayawaanada oo loo yaqaan adenovirus, waxaana loo habeeyay qaab u eg cudurka corona balse ma sababi karo xanuun. Marka la isku duro, waxa uu difaaca jirka barayaa sida loola dagaalamo fayraska dhabta ah haddii loo baahdo. Si ka duwan tallaalka B-Pfizer oo ay tahay in lagu hayo meel aad u qabow, tallaalkani Oxford waxaa lagu kaydin karaa qaboojiye caadiya. Tani waxay fududeynaysaa in la geeyo tallaalkan meelo badan. Tijaabo lagu sameynayo tallaalkan ayaa mar sababay in laga hakiyo gudaha caalamka kadib markii dadka sida mutadawacnimada ah loogu tijaabiyey ee dalka UK uu jirkoodu uga falceliyey si ka duwan sidii la rabay. Waxay ahayd markii labaad oo hakad la geliyey tallaalka ay iska kaashanayaan jaamacadda Oxford iyo shirkadda AstraZeneca. Afhayeen oo hadlay shirkadda ayaa sheegay in dadkii ka qayb galay tijaabada tallaalka la dhigay isbitaal laguna sameeyey baaritaan madax bannaan. Haddaba muxuu yahay walaaca laga qabo nooca ka mid ah tallaalka COVID-19? Netherlands ayaa noqotay dalkii ugu dambeeyay ee hakiyay isticmaalka tallaalka corona ee AstraZeneca sababo la xiriira walaac ka imaanaya dhibaatooyinka uu keenay. Dowladda Dutchka ayaa sheegtay in tallaabadan oo socon doonta ugu yaraan ilaa 29-ka bishan Maarso ay tahay mid taxadar. Jamhuuriyadda Ireland ayaa mar sii horeysay go'aan la mid ah midkan qaadatay kadib markii warbixinna lagu sheegay in xinjirowga dhiigga laga soo wariyay dalal badan. Dalalku waa inaysan joojin isticmaalka tallaalka COVID ee AstraZeneca sababo la xiriira inuu keeno xinjiro fadhiista dhiigga, iyadoo aysan jirin wax muujinaya intaasi run ay tahay, uu yiri Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Bulgaria, Denmark iyo Norway ayaa ka mid ah dalalka hakiyay isticmaalka tallaalkan oo maanta Muqdisho laga dejiyey, balse afhayeen u hadashay WHO ayaa maanta sheegtay inuusan jirin wax xiriir ah oo ka dhexeeya tallaalka iyo xinjiraha dhiigga galay. Margaret Harris ayaa sheegtay in tallaalkan uu yahay mid aad iyo aad u fiican ay tahay in la sii wado isticmaalkiisa. Ilaa 5 million oo Yurub u dhashay ayaa ilaa iyo hadda qaatay tallaalka AstraZeneca. Waxaa jira ilaa 30 kiis oo gudaha Yurub laga soo sheegay, kuwaasoo ka mid ah dadkii tallaalka qaatay oo ku dhacay xinjirowga dhiigga. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in 50 sano jira uu ku dhintay Talyaaniga kadib markii uu ku xanuunsaday tallaalkani. WHO ayaa baareysa wararkaasi sida ay sheegtay Mrs. Harris, balse waa xiriir ah oo la ogaaday inuu ka dhexeeyo tallaalka iyo dhibaatooyinka la sheegay ma jiro sida afhayeenka ay sheegtay. Go'aanka Bulgaria ee lagu joojinayo qaybinta tallaalka ayaa yimid kadib markii tallaabo taas la mid ah ay qaadeen dalalka Denmark, Iceland iyo Norway, sidoo kale Thailand, Talyaaniga iyo Austria ayaa sidoo kale joojiyay qaybo ka mid ah xirmooyinka tallaalka. Hay'adda dawooyinka ee Yurub iyo waaxda xakamaynta dawooyinka ee midowga Yurub ayaa goor sii horeysa sheegay inaysan jirin wax muujinaya in tallaalku uu sababo xinjiro dhiigga dhex fadhiista. AstraZeneca ayaa sheegtay in badqabka tallaalka si weyn loogu baaray shebarada. Dalalka kale sida UK, Jarmalka, Austria iyo Mexico ayaa sheegay inay sii wadayaan isticmaalka tallaalkani. Dhanka kalena galmudug ayaa shaki gelisay shirka xalane. Maamulka galmudug ayaa shaki weyn geliyay shirka xalane islamarkaana sheegay inay doonayaan in shir ay Soomaaliya dhexdeeda ismaamusho oo ay martigelinayaan dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Hadalkani ayaa waxaa sheegay wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka galmudug Axmed Sharaf Falagle oo waxa lagu weydiiyey haddii ay jiraan shuruudo ay galmudug ku xirtay ka qaybgalka shirka madaxda dowladda federaalka kuwa maamul goboleedyada ee lagu wado inay ku yeeshaan xerada xalane oo ay beesha caalamka ka degan tahay Muqdisho. Wasiir Falagle ayaa sheegay in ka galmudug ahaan ay qabaan in Soomaalida ay keligeed wada hadasho oo aan loo dhaxayn, sidaa darteedna ay doonayaan in shirka soo socda ay martigeliso dowladda federaalka ama mid ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in xerada xalane ay Soomaaliya ku taalo, laakiin galmudug ay doonayso in shirka looga hadlayo doorashada ay dowladda federaalka hogaamiso ama dowlad goboleed kale gogoshay dhigto. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay kiiska badda ee muranka ay gelisay Kenya, taasoo maanta loo fadhiyo dhageysigeeda, waxaana Soomaalidu uu ku booriyey in loo midoobo qadiyadaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay qof kaalin mug leh ka qaatay kiiskan, isla markaana xukuumaddiisu ay tahay midii ugu horreysay ee kiiskan geysay maxkamadda cadaaladda adduunka ee ICJ. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada Xasan Sheekh waxa uu ku yiri, guul ayaan u rajaynayaa kooxda difaaca baddeena, waxaan ku baaqayaa in aan garab istaagno innagoo meel iska dhigeyna waxyaabaha kale ee lagu kala aragti duwan yahay.
sidoo kale waxa uu yiri difaaca badeenno waa masuuliyad qof kasta oo Soomaaliya saaran waan guuleysanaynaa insha Allah ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo Kenya isaga baxday kiiska ayaa dacwad dhageysiga maxkamadda ay bilaabaneysa goor dhow waxana magaalada Hague ee dalka Holland ku sugan wafdi uu hoggaaminayo ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed xirlaliyaha guud ee Kenya Kihara ayaa go'aanka ay Kenya uga baxday kiiska u gudbiyay maxkamadda ICJ 17kii bishan Maarso Dhanka kalena maxaa ka dhaqan galay awaamirtii ay soo rogtay dawladda federaalka ee xakamaynta coronavirus. Dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan ku dhawaaqday go'aanno culus oo lagu xakameynayo cudurka safmarka ah ee coronavirus, kaasoo mar labaad ku soo labagacliyay Soomaaliya. Xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay go'aannadaasi ayaa sheegay inay dhaqan gelin doonaan wixii ka dambeeya 15 maanta ku beegan. Wararka laga helay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa sheegaya in saaka ciidamada amniga ay bilaabeen fulinta awaamirta ka soo baxday dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan xakamaynta cudurka safmarka ah ee COVID-19. Ciidamada ayaa qayb qabanayay dadweynaha la socda gaadiidka BL-ka kuwa raaxada, mootooyinka bajaajta iyo kuwa lugeynaya ee aan wadan Afrika. Sidoo kale ila deegaanka ayaa inoo sheegay in dadka qaar la weydiinayay sababta ay u soo qaadan waayeen afxirka iyadoo qaarkood laga qaaday lacag ganaax ah oo dhan $5 taas oo uu soo rogay maamulka gobolka Banaadir meelaha laga sameeyo howlgaladaasi waxaa ka mid ah degmooyinka wada jir dharkeenle iyo kuwa kale oo ku yaala Muqdisho si kastaba Soomaaliya ayaa haatan la daalaa dhacaysa saameynta ka dhalatay cudurka coronavirus oo haatan farabaan ku haya dadka Soomaaliyeed ugu dambeynna faafayna dheerada ayaa ka soo baxaya howlgalka dhana kooxda shabaab oo ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa danab ay ka sameeyaan gobolka Shabeelle Hoose ee Koonfur Galbeed howlgalku ahaa mid qorshaysan ayaa si gaar ah ciidamadu waxay kaga fuliyeen deegaanka Tooro Tooro oo ka tirsan gobolkaasi saraakiil ka tirsan danab oo ka warbixinaya howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday inay gubeen gaari saraf ah oo siday waxyaabaha qarxa sidoo kale saraakiisha ciidamada sida gaarka u toobaranay danab ayaa sheegay in howlgalkaas ay ku dileen wadihii gaariga oo ka tirsanaa shabaab saraakiisha waxay inta raaciyeen inay hayeen xogta gaarigan isla markaana la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed sidii hadal ku dhigan oo lama jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca kooxda argagixisada shabaab oo ku aadan howlgalkaas iyo qaraxa ay fashiliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinkii la soo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa amniga ayaa sare u qaaday howlgalada iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya gudahan saaxiib yar waa nigeenta wararka janaalka dabagalka wararka hadii aad ku cusubtay janaalkan ku soo biir oo subscribe sar muqaalka like sar qaybto si commentiga nagula wadaag aragtidaada share kare oo la wadaag saaxiibada kuma tanid inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doono nabadgelyo